waxay la tahay haddii kiis la qaadayo dhaqanka soomaalida waxaa jiri jiray xeer beegti labada dhinac ee ishaystaa oo garqaada sharciga madaniga iyo ka caalamkuna waa sidaas. Waxaanu codsannay in cidda doorashada qabanaysa ee howlaha doorashada qabanaysa ay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay, maadaama aanu kalsoonidii kala noqonay commissionka. Dee markaas su-aalba maaha maxay sii qabanayaan, kalsoonidii waanu kala noqonay. Laakiin diyaar baanu ahay. Intaa waxaanu lahay commission aynu samayno ilaa maantana waa leenahay si doorashadii noogu qabsoonto. Arrinta labaad ku saabsan shirka, shirweynaha xisbigu wuu qabsanayaa go-aan guddi fulineed baa jira oo ah in shirkii golaha dhexe la qabto kaana lagu mudeeyo shirweynaha. Kulmayaa bergiliba shirweynuhu waa kika baqdo muu qabsanay. Laakiin shirkii golaha dhexe aanu qabanaynaa dhowaan, dabeedna kaas aynu ku mudeyn doonaa shirkii shirweynihii xisbiga. guddidan iminka joogta ee commissionka sidoo kale xis labadii xubnood ee dheeriga ahaa sagaalaga dhigana waa lagu daray. Waa maxay caqabada xisbiga wadani xilligan la odhan karo doorashadii ku diiday? Su-aali waa taas. Talabaada weydiinaya waxa weeye kulamo dhowra intii aad ku maqnay dalka dibaddiisa waxay hoggaanka xisbiga wadani la yeesheen eedheen labada xisbi inaad arrintaa ku diiday oo aad joojisay go-aanadii xilliga su-aalaagu waa horta anigu xisbi ahaan labadaa qodoba sheegtay laba qodob unbuu xisbigu wasishakiisu yahay ama mowqifkiisu yahay in commission cusub la sameeyo si simanna commissionkaasi axsaabtu usoo xulaan. Labadii qodob midna lama ogolaan. Commissionkii dee waa kan jooga sadii ma ogi inuu joogo, go-aankaasi ma jiro. Maadaa gaadhay ma jiro go-aankaasi, ciddii kugu tiri weydii ma jiro go-aankaas. Laguma heshiinin in juun la kala diro ilaa haddana waa arrintaasi way taagan tahay. Ta labaad waxay ahayd in tirada loo siman yahay oo sagaal laga dhigo kulmiyo ciddee heshiiskooda waxa hadda ku yaalla labada waxa la kordhin doonaa doorashadan kadib. Annaguna waxaan rabnaa in doorashadan lagu su-aal kalaa jirtay oo ah maxaad ku diiday? Adeer anigu ma diidin ee xisbigu nin keliyaale maaha. Xisbigu dee hogaan buu leeyahay. Wax lagu heshiiyo ma jirto. Discussion bay ahaayeen waxaas. Waxay ahaayeen dood. Qodobadaad sheegaysa dood bay ahaayeen. Wax xisaabta ku heshiisay ma jiraan. Heshiisku wuxuu yahay markii heshiis dhaco dee waa la kala qortaa oo waa la seexaa. Marka heshiis dhacay ma jiro. Ninkaasi kaa soo reeyay. Waa arrinka Axmed Cismaan Geelle oo in kooda warhayno in uu buuq badan ka dhaliyey iyo muran badan ee Soomaaliland xisbiga wadani horu u cadeeyey mowqifkiisa. Adiga Cabdiraxmaan cira ahaan ta hore xisbigu dee ashkhaas maaha, waa xisbi. Arrinta Axmed Cismaan Geellena waxaan kala mowqif ahay tii xisbiga. Arrintaasna xisbiguna uu ka hadlay mowqifka uu xisbigu jeediyeyna handalad beersad maan taageersanahay, waayo xisbigan ka mid ahay anigu. Kolba ciddii joogtaana matalaysa xisbiga. Xukuumaddu sidii ugu foosho xumayd bay arrintaa u maamushay. Waxaa looga baahnaa si cadaalada
إن أمامشوا ومواطنين تيده يعد المواطنين تهايم بالله خسارة. سنا كده جيستي قلب كبر بهينته. أحمد إسمان قال لي لا أثر مليون بلوش يجينا يوم ما تفرينا وحيوان الأولي. إسنا واحد كم مغن بقولي سديد يلا أثر مليون. هل كده لو سوى لي أحمد إسمان قال لي لا عكتاس حكومة سعرين. وهي دستور حقوقية. مواطن ك نبدي قليه دي سيء حوله سبب حكم مسؤولة وحلك سعرين هاي. أصلا يشهد هذا حكومة مغفقة قاتوا ويديرو وحابي كل شيء توك إما كان وضيع البارين تكتشرة وحر الشيء إني وضيع شخصي وكنت طاير صلنا هاي وحر الشيء إني إني كجيران حل أرنتاس واني عالمية وحكا ورغبتان ده براسلس وحاو تغيي فرماتشو مصبحي علي خليف فسع علي ورابي سوري علي خليفي فسع علي ورابي استغو امو تغيين امو غستينو لو كلمو فرماتشو لكن ده ماشي سفر كمريينو ويس السلامه اما وي وضحت لك سيدو الشيغي مركا وحيلا بتايون ده دعدوني كاس مركز إسماعيلنا ده رئيسه ننسيه وشاهد كم غليسين تفيده نرئيس الله بقية معه وشاهدين ده نحس مالن وأكبر هذلين مركز كل كاي كل منا ده كل الغرشيجي وده في ما هي لكن سنمشي مري سنمشي مري سنمشي مري أنا طلبها هي هي دمان وحي دارشو دو كحرنين دو وضا قبيو مركا واشيه روحا كوش واريه معلمات حيركي ميالو سامي قيبسيكي قنتيه موسو كوشره لقميه شينيو ولي كوتيه دو مركيه هوانكا ميسانيه ديق عانتا لقوم هايو مركا دارشو دو متقبسوه ميسمها سيدا كو قبسوه ميسو لكن دوين عقبادي لقادا The agreement between UID and Kulmiye, you say that it's like a death certificate to Somaliland democracy. I really want to know what did you mean by this? And you are supposed to have a central committee convention for. Okay, it is that they are writing the death certificate of democratic process of Somaliland. They are saying instead of holding a national election or general election, which by rule or by law or by constitution cannot be held without three parties.
What I mean is that they are violating the constitution, they are violating the national laws, and they said they will hold an election with two parties, which is totally impossible in Somaliland. The convention is in the pipeline. We will announce within this year what time we are hold this convention. waxa shacabiga iyo baarlamaanka iyo cid walba ay in xeerarkii waxay heshiisyadii la keeno marka kuwa horena qarsoodi bay ahaayeen oo shacabiga markii hore waxa lagu maaweelinayay airportkii qola la siiyey laakiin mid cusubaan ay loo dhisaya haddana waxa la yidhi ma jiro waa ballamihii dee xukuumaddu qaatay maalin dhowday soo noqdeen markii muuse tagay ugu horreysay waxyaa badan bay tiriyeen baasaboorka soomaalida lagu dhoofayaa waxaan baa la samaynayaa qodob qoro hirgelayna ma jiro horta heshiiskaasi dee kuwii qarsoodigaaba lamid yahay oo waxuu yahay garar mayno markaa markay dalka usoo bandhigaan waxaan leenay dalka usoo bandhiga oo dee waxa wanaagsan cidina diidi mayso in xoolaheenu suuq helaan waa arrin wanaagsan laakiin qarsoodiga ha ka saarta xukuumadda arrinta oo shacbiga intaasoo qof baa danaynaya waxaanu ku noolnayba waa xoolaha dhaqaalaheenu xoolo ku salaysan yahay marka qarsoodiga ka saarto shacbiga hoosoo bandhigto haddii ay suurtagal noqo wadi in la kala diro xubintiina maxaa ugu eegaysaan ee gola su-aashayda labaadna jalana kuwiidiin waxaa jira cabashooyin kasoo yeeda shacabka soomaali dhawaanna aad ka yara hadasha oo ahayd karsoor xukuumaddu waxay taagantay karsoor kuushkana sidee saxda adiguna waxaad leedahay karsoor isbaac ka dalloocan maxaa ka dalloocan ee in xukuumaddu sheegto midda labo qeyb sadxaad ee jalana kuwiidiin dadka siyaasadda oo toosa ama noo haya raayo caamka inka kaasoo horjeeda waxay taagantay guddoomiyeerayo xisbigiisu dalka fardawada wada meed soo arataa nin dalka fardawa wadan soo xabuwa soo arataa nin soomaalilan dhisaya deeta maxamed kaim ba ka jawaabay horta wuxuu mucaaridba ma jiro isagaa afkaygii ku hadlayo marka fadqalaal waxa u ka imaray hadduu leeyahy maxamed gaari ninkii amniyaka mas-uulka qaranka wuxuu leeyahy mucaaridba ma jiro annagu xisbi ahaan waxaanu qabnay dee commissionka in la helo commission dhexdhexaada oo haddaanu nidi kalsoonidii waanu kala noqonay waxaanu doonaynaa doorashada inay qabsanto markaa su-aaluhu dee way isku soo noqnoqonayaan mar walba annagu intaasoo qodobo oo qabiya marba waxaan lanahaa la qabiyo tiro doorashada wax ka qabiya labada qodob aanu soo jeedinay waxay ahaayeen un commission loo siman yahay oo sida loo soo xulayana loo siman yahay in la helo taas wax kaloo aanu annagu shuruud kale aanu wadanay oo doorashada hortaagani totally ma jirto qaar bay laaban malaynayaa toddobada xubnood ba horta annagu dee waanu eedaynay xubinta iyadu way wanaagsan tahay oo toddobada ka mid maaha maanaan odhan marka waxaanu shicalay toddobaduba inay tagaan oo taayaduna ku jirto imakana waxaanu taagana toddobaduba ha tagaan garsoorka de garsoorka waxay la tahay qof waliba wuu ogyahay garsoorka somaliland maanta halku taagan yahay waxaa ugu dambeysay guddoomiyihii gobolka marooda shaax oo maalin dhaweyd la yidhi nin weriyo burca laga soo fadooday bu halkan jurisdictionkeedii maahay dee halagu celiyo burca laga soo qabtay burcana maxkamad gobol ku taallaa haddii la eriyo xitaa waxaa in guddiga cadaaladdu erido sida dastuurka iyo xeerka ismaamulka cadaaladaba ku qoran hase yeeshee nin baa eriyey cadaaladdu halkaasay maraysaa dee maanta gudaheediiba cadaaladda ka jirtaa cadaaladdu gudaheedii baa maanta cadaalada raddi ka bilaabantay markay shacbigii soo dhamaysay saasaan qaba anigu
Somaliland in a kibbet bedu for a gilin dulidit. Oyo Bahanta. Am I Marat Hanoto? Amid the little Hanoto. In a dinosaur for a giliso, or Halado, a duke amount of Hakuba Hala proxy war. Amid the little for a gilin coesta. Amid the little Kale of Farabadano for Kahankara. And what work of tan? Isabella Saligmalasamania military. The Lal Badano Saliga did in Bachira. But that's why Kenny Carta. The Lal Kalani is a Maryland. So for Gilead, says Alam Kabakarnata.